sanad kasta marka ay bisha ramadaan si dhamaanayso waxa isbedela dhaqdhaqaaqa suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo dharka kabaha iyo labisyada casriga halkani waa bartamaha suuqa magaalada burco waxaana la dareemayaa sida ay dadweynuhu ugu diyaar garoobayaan maalinta ciid al fitriga ee fooday nagu soo haysa waxay ibsanayaan kaliya kulli waxa laga yaabaa xagga alaabta oo kale qiimaha inkastoo isku dana marba macaamiisha wuxuu raali gelinayaa inaan hoos dhig badan ku sameyno oo runtii aanu ka deyno wax far badan oo ay runtii noogu soo helan karaan haddana kulli cashuuraha oo kordhay daraadeed alaabada oo iska yar international marketka runtii alaabta oo iska alaabta qiimo kac badan ay u jiro haddana wax isku dayna meel walba inaga gashan runtii iyo duruf walba oo yimaada inaanu macaamiisha raali gelino oo waxay ku qanacsan yihiin oo runtii ay jecel yihiin inay keeno halagoona waxa weeye iidna waxa weeye xoolaha yaraada iidna xagga suuqa yar jilicsanaada iidan xooluhu way badan yihiin suuqna wanaagsan yahay hadda wax walba aanu ku hayno ciidana suwacan ay u socoto suwacanna wax loo kala iibsanayo suuquna aada u wacan yahay waxaanu leenahay de wax walba waanu keennay midda labaad magacaygu waa siciid yuusuf xasan ka shaqeeya carwadan heer sare kana ah guddoomiye aad baad iisu dhoweelayaa dhammaan ciidka iyo sida diyaargarowga dadku si wax iibsanayaan maadaama ta dadka suuqa wax ku iibinaya wallaahi dadkii aad bay u diyaargarowayaan bulshadu wadiga arko suuqa dee maalin maanta kasii dambeysa waa kasii darayaan maalin maanta iidi uga sii dhowday wax iibsigood waa kasii darayaa de anaguna haddaanu suuq leynahay ama aanu iibinno waxii dee lagu ciidi lahaa dharkii ciidi diyaargarowga ama kabihii wax iibin lahay de waanu u jabinaynaa bulshada waxaanu sheegnay kusoo dhawaa dheer TV aad baad mahadsantahay yar TV aad baan salaamay runtii nagu soo booqatay carwada aad ka quruxda badan laan ka adeeganayno waa mahadsantiin ciidka ka ciidka runtii aad buu qurux badan wadaagsa de magaaladu aad bay xaami u tahay mid labaad bilic dumar waa carwada kaliya tii dumarka si wanaagsan ugu xidhan yihiin wadaartaynta hablooda hareerayga taagane ka ciidaya wallahi runtii burco aad baa shidantay ciidan iidii hore kale way ka duwantay abaartiba dib looga soo doogay malaayo marka sababta ugu weyna iidan uga duwantay iidii kale xoran kartaa wadanka barwaaqo iyo roobki iyo roob iyo dar runtii laan nabad iyo daan ku tiirsanayno haddii dhulka aanu nabad hayn ciid ma ciidiyeen laakiin nabad weyna roobkiina wado tatii shilimaadka haysatay waa carwada aad ud maasan aad baa jawiga bisha ramadaan aad bay waa bil qabow oo barkaysaan alxamdulilah boqolkiiba boqol dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin caruurtu aad bay u faraxsan tahay alaabtu aad iyo aad bay u wacan tahay hadda anigu ah mulkiilaha carwadka combany waxaan halkan ka keenay alaabtii dhammaan dalalka dabadaha ay ka mid yihiin turkiga dubai imaaraadka hindi walaal runtii waa diyaar garoonay runtii de marka hore waxaa loo diyaar garoobaa number one waxaa loo diyaar garoobaa soonta iyo cibaadada inaan dadku cibaadaystaan mar labaadka waxay dadku fokus ka saaraan waxa weeyaan inay maryo ay ku iidaan maalinta iyo faraxa ay maryo wanaagsan ay helaan marka annaguna waxaan ka saacidnaa inaan maryo wanaagsan oo qurux badan oo quality leh inaan u keenno gaar ahaan annagu meheradeedan bilic dumar ahaan noogu imaa sida magaciina ka muuqata bilic dumar weeye waxaan filayaa inaad tihiin dumarka u gaartahay meheradani ma leedihiin qayb kale ragga iyagu wax ka iibisa runtii qayb kaloo ragga ah weli maanaan furin laakiin horta weli dumarkii baaban kasoo dhamaan adoo dumarka soomaaliyaan maba yaraba dee saas baan filayaa marka waxa weeye wax iibsigii iyo ganacsigii iyo wixii lacagta dumarka haysa marka ragga laftooda way hayaan waa ku tala jirnaa isbeddelka keliya ee sanadkan suuqyada magaalada burco ku yimi ayaa ah inay soo kordheen meheradaha iibiya dharka iyo agabka kala duwane oo casriya maxamed matanga balax maxamed mooto aerial tv magaalada burco